muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu muran ka dhex taagnaa wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland, iyagoo murankaugaasi ay gaadhay golaha guurtida Soomaaliland. Waxaana golaha guurtida Soomaaliland guddo saaray murankaasi soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland. Guddidii loo saaray murankaasi ayaa waxay ka soo saareen go'aamo. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka guddida qareennada Soomaaliland iyo qaar ka mid ah qareennada madaxa bannaan ee Soomaaliland oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen murankaasi u dhexeeya dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada, iyagoo qareennadani ka eegaya dhinaca sharciga. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa saacaddu wasiir waxa ku leenahay keliya haata xeerkaas oo xeerkaas uga soo saartay qodobka 24 faqradiisa koowaad uu waafaji xeerkaaga intaas khilaafka dhan ee meesha yaala uu yahay oo aad waafajiso xeerkii aba go'aanka golaha guurtida soo saareen dhammaan qodobada ku tilmaameen inuu khilaafsan yahay xeerka xeerka 7/2018 ee waxbarashada qaranka, isla qodobka 24 faqriga 3aad waxay faraysaa ama magaranaysa tilmaamaysaa in wasiirka wax ka bedelka iyo kaabisba ku sameynayo arrintaasi wixii kuga soo horjeedana uu ku saxayo. Uma baahnaa markaasi arrintani muran iyo dood la sii geliyo. Kaliya saacaddu wasiir waxay u baahan tahay in aad dabaqdo xeerkaaga waxa uu ku farayo xeer nambar 7/2018 waxa uu leeyahay wasaaraddu waa inay u qaybisaa deeqaha waxbarasho si ay ku jirto cadaalad, sinaan iyo hufnaan muuqata. marka xeerarkeenni sidaa leeyihiin oo qodobka 120aad ee xeer nambar 77 uu qaybintii qaysheegayaba qaabkii waxbarashada loo qaybin lahaa, qaabka haddaba waxaynu u imanaynaa ay wasaaradda waxbarashadu u qaybisay, maxaan idhahdaay, u qaybisay waxbarashadii deeqdii waxbarasho ee dibadda maxaan idhahdaay laga keenay. ma waafaqsana qodobka 120aad ee xeerka maxaan idhahdaay xeer nambar 7/2018 iyadoo dhammaan ardayda keliya ku koobtay ardayda iskuulada dowladda ka soo baxay, ardaydii ka soo baxday iskuulada maxaan dhahday gaarka loo leeyahayna ka saartay goobtii waxbarasho, taasi oo aan waafaqsanayn qaabkii cadaaladda ahaa ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerka waxbarashaduba u dhigay, kana hormeynaysa sinaantii iyo cadaaladdii iyo maxaan dhahday xuquuqaadkii muwaadiniintu ay lahaayeen. xeer nidaamiye waxa weeye xeer qaran oo baarlamaanku soo saaray, xeer nidaamiye lagu faahfaahinayo qaabku xeerkaas u shaqeynayo, wixii ka dhiman habraac lagu si faahfaahinayo weeyaan. markaa waxaa soo saaraya wasiirka hay-adda shaqada kule xeerka. wasaaradda waxbarashadu ay ku dhaqmi weydo go'aanka guurtidu soo saareen ama soo jeedintan aan u jeedinayno, taladan sharci aan u jeedinayno inuu xeerkiisa wax ka bedelo xeer nidaamihiisa. waxaanu halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay garyaqaanada Soomaaliland inaanu xeer nidaamiyaha ku furi doono dacwad dastuuri ah oo aanu horgeyn doono maxkamadda dastuuriga ah. waxaan wasiirka u soo jeedinaynaa iyo madaxweynahaba in degdeg loo aasaaso guddidii guud ee waxbarashada qaranka si khilaafaadkan oo dhammi ay u noqdaan qaad xalisma, bulshada reer Soomaalilandna loogu adeego si waafaqsan xeerka waxbarashada qaranka. horumarka iyo waxbarashada waxay ku jirtaa ku dhaqanka sharciga oo la laasimo, kuma jirto in aynu ku shaqeyno waxyaabo kale oo aynu meel kale ka keennay. waxaana aad iyo aad iyo aad uga digaya anigu shaqsi ahaan ama ka qaran sharciyaqaan ahaan baan ku digaynaa haddii xeerka waxbarashada la khilaafo oo la raaci waayo inay keeni karto khilaafaad xoog leh oo dhex mara ama saameeya guud ahaan bulshada Soomaaliland. meeshana ka saari doono ujeedadii ahayd inaynu tiigsanno, inaynu dalkeena ka badbaadino jahliga, abuurana qaran mustaqbalka gaadha oo la tartama dunida. waxa cunsurka lagu horumaro ee suurtageliya inay dunidu horumarto ama qaran aqoona la dhisaa waa in aynu kobcinaa, aynu horumarinaa, aynu caqabadaha ka ilaalinaa waxbarashada guud ahaan. xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa.